waxaa laga sheekeenayaa laascaanood muddo shan iyo toban saca ah in dadka maanka iyo maskaxda iyo caqliga u saaxiiba in la laynayey lama garalayn yaa laynayey lamana helayn qofka dilayey laakiin lamalaynayey bun malooyen siyaasiyan bay is hayaan siyaasiyan waxay isku hayaan somaliland bayhi iyo somaliland waa tahay aa waa muhiim ab dagaaku muxuu sitaa o kale waaijtimaai dagaalku siyaasad buu ka bixi karaa wuxuu noqon karaa dagaal reeraysan oo dad badan ay ka fikirayaan in uu noqdo xuduurda jugraafiga ee somaliland inuu ka baxo inuu gaarho puntiland dagaalka ismaaciil u ku jira mustafana kama maqno muuse beixina uu ku jiraa ninka la ydhaahdo maxa ad aabi axmedna kama maqno anigawaaaa kaada ugu weyn gob meesha ka dhacay maxay ahd ota meeshu dad baa degen reeraa degen ida meel kastiba ay reerudeganiiin aday taaysomalilanaybegagalea reeraaegen id maalaga soo bilaabduuainay somalilan sheegtay yau ayleedaay adaaeegen dadu amaxay yihiinsomali omalneg aa somaalida alea maxay yihiin waa dad reeraysan waa mujtamacaad qabeliya ismahoogu waa reereysan yahay ma fikriaysno ma aan gaarinmustaik dadku somalland baa aamndmaaaa a omalland waaan a aay iaado xibiga hormarka waaanka aay xibiga mustaqbala waaana ay xiig aan a maand aan a reerbad fulanxmee kale qofu mara idan hadana maxaa la sheegaya dhulkiina dad baale dhulka lama wada laha wali haddaa lama gaarin marxalatu intiba aljamci dadk ina dhulka isla yeeshaan o qofka somalilandku meeshu doo uka degi karo uu yeelan karo lama gaadinmusa gu sodo lama gaadin somaaliya lama gaarhin jibuuti lama gaarin aa jbt bmdani weli hada waa reero wyaan waa reero isla fadhiya oo wada degan wyaan أرنتاسي على السيدة ما يصير تاي طعيب، هذا عيب معاصر، وهذا عريق يضرا يمين، ضبط، مجال صول دقن أم بلاص عانود دقن، وحتى اللي ماعرض التهميش، إننا الأهين ضطلت هرسه، وقوة قوة قوة رياض وجرته لكن هو مهمش، ومهمش، مهمش ما كنا نسمع ليه، وحكي كذي تاي طعيب، آنان كجرين، لف أن كان هين يعني ما ما كليه لكن هو مهمش اوكي ويا رب دول دولت الصومالي اللي واحد يقدر يسلط علي مهدد وحدد به يهددها اياه اوكي okay. كون واحد دريسيين ان انا الترسانين اي مهمش كون واحد درسين ان يجين خطر ان يكون هيان اذا لبض فكره دي لك لقبه وحويا مدي واحد الى هذا حي او ان الصومالي وين راعان باسو iyokoo ku dhisaya fikirkooga fikirka maragta dowladnimadii hore kuwana waxay leeyihiin maragta annagu waxba kuma rihiin meeshan culus dowladda waxaa iska yeeshay maaragta reerka dhexe ya iska yeeshay medh islsiy saadan maxaa iaysa wanwsiiaadiba wanla waaadoo atahmiishu watahdiid qolana waxay u haysataa inaad la tahmiishinayo oo aka gaarka darifka la geynayo oo laga leeyahay olana waxay u haysataa inay hadinayaanba doladnimadajiritaanadladiada wlidaalika waxa weyaan arintaasi halisteeda iy aatay kadib markii dadka lalaayey kadibna marki dadki lalaayey banaanbixi u dhacay kadib markuu banaanbixi dhacayna afalgalkii u noday si aanan filin kadibna ay dhimatay in shirkan uu dhaco dhacay wixii ka soo baxayna uu noqday waxaan imika aanhgi shirkii waxaa ka soo baxay lagu qabtay magaalada laascanood ee garaadada iyo maaragtay duqaha iyo odayaasha iyo salaatiinta iyo doqorada iyo magaadooayaane ay isku yimaadeen ee uu hogaaminayay ninka ada galaad jaamac waxay noqotay inay ka soo baxdo afar arimoodoo waaweyn lomber o macitilaafsariin inaan ka mid nahay dowladda somalilan tahdiidkii ay somalilan aaminsanayn soo baxay ma nihin manan ahayn kabana aan qayb gelin shirarkii lagu gu-ayo waxaan ka qaybgallay shirarkii wada nolashaa markaas somalilan ka mid ma nhin ombr lomber t waxaa ka soo baxay nidaa laleeyahay somaali weyn baan nahay waxaanan ka dhaqaaqaynaa dastuurka soomaaliya waa inaana markaa nala ictiraafo han y afartan qof oo maamulaysana waa samaynay gobolkan oadxaadee ka soo baxday waawirkaasi odayaahu ay fadhiyeen markaa aad akshadid wixii lagu hadlayey iyo wixii na yiri iyo wixii na sameeyey waxaa ka soo baxay waxa weeyaan arin ah in ay rabaan dadka meesha joogay hanjabaad maaha maaha inay leeyihiin dib baa loo noqon karaa waxay leeyiin halka ku dhamaato cilaaqaadkii iyo xereerkii annaka iyo somaliland aan lahayn waxaan bilaabaynaa axadaintaaraad eeugu dambaysawa bayaankii markuu soo baxay uu hadlay odaygii jaamac garaadkii uu hadlay wuxuu yihi دفاع. وقد عقوها اللي ادوارد، الدفاع، كو. وما تكينا ادوكينا الدفاع، نيكينا الدفاع. يا اودال هكا. وانتهى الأمر. نفس طويل. اوكي. Okay. مرك ان سولو أفر افرطا الريموت. ما هاي نوغسو وحاي وهاي نوغسو بحايا. مخاوفتي عبسيتي اي قمتي سومالي لاند. اها إيه ومهدد مارتي إيه سول. way cadaatay waa muhaddedka adaa labo waxaa kale oo ka soo baxay in aynan aaminsanayn madaxdan dhaqan iyo odayaashu iyo dadkuba in ay yihiin dad reer somalilaada oo arrintaas waxaa laga arkayey sida loo qaabili waayoy wafdigii ka yimiday maaragtay somaalilaad hargayse ka socday hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin wakiillada madaxweynahoogii oo ana weliba nin dhulkaas u dhashay lama qaabin lama soo dhoweyn lama arag lalama sheekaysan idan waxay kutusaysaa in ay kala duruqu waxa loo yaqaano afka carabiga ah ijidaarkii inuu kala go'ayo ayaad arkaysaa waxaa kale ood ku tusaysa waxaasi isticmaalka kelimaadka aanaanaan aan wax ka sheegi doono ah in la isticmaalayo hadalla ah halka ay somalilan dowladnimo ku hadlayso inay leeyihiin

natiijadiisiina waa sheegi doonaa labo bayaanka dowladda somaliland ka soo baxay muxuu ahaa ilaa iyo todobo yuu yahay laakin bayaanku marka aad akhridid kor aad ka akhridid gudahaad ka akhridid sadaco dadbabadoodan aad akhridid maxaa ku jira lamber wer waxaa ku jira inaynan ogolaanayn inay go-do amba maaragte gobolkaasi uu ka mid noqdo soomaaliya arintaasi arin dhici karta ma aha somaliland waxay ka taagantaay waa kaas wa aamr aakaheenwaaarinta labaad waxay sheegeen inay ku baaayaan nabad ku haxxalinayaan mashaakilka nabad qof kasti oo kala qaybgali kara nabadaana ay soo dhaweynayaan a hoos u dhig akin waxaaku jira hadana baya qolod kasti oo hubeysan oo dagaal ku jirta oo dhulka somaliland fadhida gacan adag oo bira ayaa lagu qabanaya arintaasina waxaa ku jira iclaanu xarabi waxay ahayd arimaha ka soo baxay dowladda somaliland shirkii gaborta ay qabteen ee madaxweyne beekiga hogaaminaya arinta afaraad waxay sheegeen in ay arinta ah xuduuda iyo dhulka somaliland uu yahay dhul macruufa oren oou sheegeen inuu yahay sidii ingiriiska iyo talyaanigu ay ugu kala kaceen madaxweyne biixina wuxuu ku xelceliyaa boqolkiiba boqol uu aaminsan yihin boqolkiiba kun in qaaradda afrika sidii guubaysigu waxga tagay in aan ahaano oo ah dhulkii ingiriiskao dhan inay somalilandao niu halka ay aaminsan yihiin dadka reer maxaaa daa reer maragtay soolna qaarkood in badan ay aaminsan yihiin in ay taarikhdaasi dhamaatay oo ay dhammaysay heshiiskii dhex maray labada daraf ee soomaalida ee lagu sameeyey jamhuuriyaddii soomaaliya jamhuuriyaddii soomaaliya kala teggeegana daraf unbaa socday eh darafkii kale weli ma oggolo in laga socdo weli markaa ma dhammaan heshiiskii ahaa in laisku yimaado i aaminsan yihiin okey dagaalku markaa m markaa muxuu sita dagaala dagaalkan maanta bilaabmay nataa'ijdiisi ay bilaabmatay lakiin soo jiray maxaa maanta oron karnaa dagaalkaasi maxaa dagaalkaasi maxaa dagaalkaasi e addia socda maxaa dagaalka aan oran karnaa eh wuxuu leeyahay uu sitaa waxaa soo socda qo woda dagaalku waa dagaal siyaasiya waa dagaal siyaasiya bikuli ma tacni اkelimatu min macnan isdhegaysanna ikwaani filaah dagaalkani waa siyaasi iyaa siyaasadda isku dirinaya jaamac garaadkaas oo hogaaminaya garaadadii iyo shacbigii gobolkaas iyo dowladda somalilan ee uu hogaaminayo musabixi siyaasiyan ba ishayaan siyaasiyan waxay isku hayaan somaliland ihi iyo somaliland wa taay muhim dagaalku muxuu sitaa o ale waa ijtimaaci dagaalku siyaasad buu ka bixi karaa wuxuu noqon karaa dagaal reeraysan oo dad badan ay ka fikirayaan inuu noqdo xuduurda juqraafiga ee somaliland inuu ka baxo inuu gaarho puntiland iyo inuu gaarho gobolka shanaada etobiya iyo inuu gaarho meela kale oo danka kaleetana inuu gaaro jabuuti iyo inuu gaarho maaragta xamar uu gaaro rsmi iy yo darudismi iyo dagaal noocaasa oo foolxun inbilaabo dagaalkaasi markaasi uu fido sida ay ku sheegeen bayaanka dowladda somalilan qolooyin badanna taxliilkaa ku sheegeen wuxuu noqon doonaa dagaal kabaxa jugraafiga arrinta saddexaad dagaalku bucd iqliimyuu leeyay uleeyahay qaybad iqliimuugalaya ismaail umar geyle dagaalka uu soo fargeliyey wuxuu kusoo fargeliyey ninkuu sodoa u ahaa ayuu usoo xil saaray oo magaalada addisaabo fadhiya oo u yeadhay wafdiyaal badan oo xamar jooga dad badanna la xidhiidraya oo bilaabay inuu maaragtay ismaaciil umar geyle ka hela meeaalraagaalasmaalujira

axawya dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal mismaar ku noqon kara wadanka somalilan hadi aanan caqli badan lkeenin somaalilandjiritaanega ayugrrigarri waayku xidnaan doonaa iyaad kudar jaad aoa maxaayeeli doonaama yel ku xii o ng n ka insaan muslima o somaaliya o ajiib ma wuxuu soo farageliyey arrintan laakin marka qaarkood waxis weydiinaysaa arintii ka dhacday meeshaladhado city ay isku diriirayeen laba reeroodu xakumo anfarta cisuhuoo somalidaa mida ay isku haysteen ma unan faragelin umana yeedhin madaxweynaha etobiya ma uunan oran arinta aa in la aiyoaagu aa gaaabadaodaaga wuuu dayeyoo arly ami waxaan maqlaye nin daayr la dhadoo da amed dayir axmed la hado daf dhado oo mucaaradka kamidah ole ninka kabisa ya laeegaa laga tolonayo ninka tiisau dal yaraa dadka w qaban kara oka arrimahaasi waa arrima iska daqana lakin ninka siyaasigaah wuxu gaaraa marxaladu isku haysto inuu solusion keeni karo aksar meele badan u ka keenikaro